xildhibaan maxamuud axmed obsiyo oo ka tirsan guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada somalilan islamarkaana ah xoghayaha guud ee guddida dhaqaalaha golaha wakiilada somalilan ayaa maanta kula hadlay warbaahinta xafiiskiisa waxaana uu ganafka ku dhuftay eedeema shalay tole ay u soo jeediyeen ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan iyagoona guddidaasi ku eedeeyey inay qaateen lacag laaluusha islamarkaana ay codsadeen inuu soo kala dhex galo odhadka guud ee somalilan xildhibaanka oo amuurtaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi golaha wakiiladu waxa weeye wuxuu ka mid yahay tobanka guddi hoosaad ee uu leeyahay golaha wakiiladu tobanka guddi guddi walba wuxuu leeyahay siyaasad guud oo uu hawlihiisa ku qabto iyo line ministry ama waxa weeye wasaarado hoos yimaada guddiga dhaqaaluhu waxa hoos yimaada wasaaradda maaliyadda wasaaradda ganacsiga bankiga dhexe iyo muxuu ahaa wasaaradda dalxiiska oo imika dee hoos timid wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha guddiga howluhu qabto waxa weeye inuu dabagal ku sameeyo wasaaradahaas uu isagu hoos yimaada si ay shaqadooda iyo waxyaabaha ay qabanayaan iyo wixii ballanqaadiye ee ku saabsanaa brogaraamka siyaasadeed ee xukuumadda ay soo jeediso sanad walba mar iyay ku dabagashaa rajaynaynaa inay si fiican oo wanaagsan marka dambe muxuu ahaa ay usoo xarato miisaaniyaddan loogu talagalay wayna ku jirtaa dib word iyo waxyaabihii ama hakaraha noqoto ama sanadkii saamigan uu ku leenaayeed 110 ahaa waxaasoo dhan miisaaniyadda waa ku caddahay wixii hay-ada madax bannaan iyo hay-adaha iyo wixii kale oo dhanna way ku caddahay miisaaniyadda waana wax laga sugayo wasaaraddu maaliyaddu inay soo gudbiso saddexdii bilood waxaanu ku heshiinayba maxuuaha saddexdii biloodba mar in la dib loo eego miisaaniyaddii wixii soo galay dakhliga iyo wixii kharashee baxay iyo meesha xaaladda maaliyadeed ee dalku uu taagan yahay oo waxaanu wasiirka maaliyadda iyo hay-adaha muxuu ahaa maaliyadeed aanu ku ballannay in ay si aanu aynay noqon sanadkii markuu dhammaado mar keliya uun inaanu muxuu ahaa ogaano xaaladda waxay taagan tahay ee ka hor inaanu kasii gaashaamano wixii arrimaha jira marka waxa weeye arrimaha dhaqaale waa mid xasaasiya waana loo baahan yahay inaad transparency iyo accountability ay yeelato dee cid walbana way ka shaqaynaysaa waxaana waa cad yihiin way ku qoran yihiin meesha waxaan la sheegayo ama waxaan muxuu ahaa laga sheego uma baahna runtii mala awaal iyo been abuur iyo waxaasi waxa weeye waa wax cad oo figarsa cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada hargeysa